xogaya cadaaladda xisbiga mucaaradka ee wadani garyaqaan barkhad jaamac xirsi batuun oo qaar ka mid a warbaahinta maanta kula hadlayay gudaha magaalada ceyrigaabo ayaa maxkamadda sare ee somaliland ku eedeeyey inaanay ahayn mid madax bannaan kadib markii maalintii shalay maxkamaddu dacwaddii ku saabsanayd khilaafka guddoomiyaha golaha wakiilada somaliland ka soo saartay qoraal odhanaya in golahu xeer hoosaadkooda ku dhammaysto khilaafkooda isagoo garyaqaanku ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa uu yidhi maxkamadda sare qaraarkeedu wuxuu ku soo ururmayay shalay tore in dib goluhu golaha dib ay ugu celisay goluhuna uu ka gar noqo wixii khilaafa dhexdooda ku dhammaystaan xeeroosaadkooda waxaan doonaya bulshada inaan u bayaamiyo maxkamadda waxa lala galay may ahayn kiis criminal case oo dembiya kiis sifila oo madaniya oo darafya ka dhexeeyey ama kiis ciqaaba waxaa loo gudbiyey wuxuu ah waa kiis administration case dacwadaha maamul ee dowligana cidda ka garnaqda maaha maxkamadaha hoose ee degmada iyo gobolka ee waa maxkamadda sare maxkamadda sare shalay waxay lumisay marka koowaad awooddeedii dastuuriga ahayd waxayna ummadda u caddaysay oo u bayaamisay inaan madax bannaani garsoor oo dalka ka jirtaa haba yaraataa inaysan jirin factiska iyo xaqiiqda meesha taalla waxay ahayd kiis kumu ahayn lala galay maxkamadda inay fasiraad sharci ku samayso qodob dastuuriya inay fasiraad sharci ku samayso xeeroosaadka baarlamaanka inay laba qof kala saarto waxaa loola galay waxay ahayd doorashadii goolaha baarlamaanka ka dhacday waxaa xildhibaantalyaalle iyo xildhibaanada taageersan ay soo gudbiyeen dacwad ah in xatooyo dhacday oo codkii meesha ka dhacay xatooyo lagu sameeyey xalaalnimada kursiga guddoomiyuhuna aanay weli xalaaloobin maxkamadda waxaa laga filayay qofka dhibanaha ee kiiska uula tegay markay ka aqbalaysay in galka dacwadda la furo cidda eedda laga sheeganayo in loo yeedho garmaqan la sameeyo muddo la dhagaysto kadibna go'aan la soo saaro waa awoodaheyga dastuuriga weya haddii maxkamaddi ay leedahay annagoo kama garnaqi karayno dad ishaya kama garnaqi karayno ciqaab golaha gudihiisa ka dhacday oo xatooyaa oo xildhibaanada qaar ay daliilkeedii leeyihiin waanu haynaa kama garnaqi karayno mashaakilka laamaha dowliga ah ma waxay doonaysaa maxkamaddu iyo cidda mas-uulka ka ah in layskula noqdo geedaha hoostiisa oo had iyo hanaan qabiil wax lagu dhammeeyo iyadoo somaliland taa ay ka soo gudubtay xisbi ahaan annaga waxay noo muujinaysaa arrinta tani signal bay noo bixinaysaa aaminaadda iyo kalsoonida maxkamadda sare horeba aan ugu qabnay iyo iminka inay wax muuqdaan maadaama dalku xaalad adag uu gelayo xaalad xasaasi uu gelayo xaalad doorasho uu gelayo mawjado mawjadan ka weyni soo socoto maanu filaynin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaashiisu inay tallaabada tani ay qaadaan waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda sare in sharafteeda iyo hanaankeeda iyo haykalkeeda dastuuriga ah la dhowro in haybaddii garsoor ee dalka la ilaaliyo in madax bannaanida garsoorka dalka uu leeyahay la dhowro haddii tani sii socotona waxaa dhici karaysaa kalsooni darro fara badan iyo siqadarro fara badan inay ku timaado maxkamadda sare oo dhexdhexaadnimo fara badan aanu ka filaynayna ka xisbi ahaan go'aanka ee ka xisbi ahaan ee ku wajahan maxkamaddu go'aan dhowaan buu soo bixi doonaa laakiin waxay noo muuqataa arrin aada u foolxun oo qaranka lafjab ku ah oo qiimaha garsoor bahdishay inay shalatoona maxkamaddu ku kacday aada iyo aada baanu nuga tacsiyadeynnaa dhibanayaasha kayska ula galay iyo jawaab celinta maxkamadda cabdiraxmaan axmed ilisar star tv magaalada ceyrigaabo